waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii maalinkii 15-kii bisha ka dhacday gobolka Galgaduud magaalada Caabud waaqiyeeriyadeeda ee lagu qabtay hub fara badan oo sida qamadiga loo soo raray oo ka soo galay dalka dhanka Itoobiya oo say xukuumaddu iyo fulintu sheegeen ahaa hub sharci darro waddanka ku soo galay ilaa haddana aan lahayn cidda soo gelisay horta xukuumadda iyo fulinta waxaan uga fadhinaa dadkii daraa kartelka ahaa ee sida daraa kartelka u soo daabulay sida sharci darrada ku soo geliyay hubka dalka inay dabagal ku sameeyaan warcadna ka soo saaraan sidoo kale waxaa isweydiin mudan fulintu waxay sheegeen hubka inuu sharci darro ahaa ila xog ogaala oo deegaanka ku sugan oo ay ku jiraan xildhibaano federaal ah oo aan xiriiro la sameynay iyo odayaasha dhaqanka waxay noo sheegeen hubka inay gacanta ku dhigeen dadka shacabka ee deegaanka kadib markay ogaadeen inuu yahay hub si sharci darro ah dalka ku soo galay waxaa wax lala yaabaa in ciidamada NISA ee ku sugnaa gobolka magaalada Dhuusa Mareeb ama Galmudug la amray oo loo diray in hubka lagu soo furto taana ay sababtay dhimasho ku dhawaad 20 qof waxaa isweydiin mudan ciidamada NISA ma waxay ishe ka shaqeeyaan amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga ama waxay u shaqeeyaan in lagu soo furto hub cidda soo rartay iyo meesha loo soo raray aan war loo hayn taasi waxay ku tusaysaa nasiib darrada ka jirta dalkan iyo isla xisaabtan la'aanka annaga haddaan nahay golahan shacabka ee dadka ku matala dadweynaha soomaaliyeed ku matala baarlamaanka waxaan diyaar u nahay inaan cod dheer iyo cod gaaban ku sheegno khaldaadka dhacay iyo baahiyaha loo qabo in isla xisaabtan saxa u dhaco iyo fashilka amni ee dalkan ku jiro waxaan markhaati cad idinku filan wixii shalay isniintii ka dhacay magaalada Caabud waaqiyeeriyadeeda sidoo kale waxaan xildhibaanada iga horreeyay la qabaa shacabka ku nool 3 milyan ee qof ee ku nool gobolka Balaadir ee aan ognahay shacabka keliya dowladda federaalka cashuurato maalin walba in laysaga soo rogo cashuuraha dhaaf shacabkani dulqaadkiisa iyo samirkiisa waxay ahayd in lagu bogaadiyo lagu abaalmariyo ee ma ahayn in maalin walba cashuur xor leh oo meel ay ka jirta aan la ogeyn la saaro waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay ka laabtaan warka ka soo yeeray ah in EVC-ga oo aad la socotaan karansiga keliya ama lacagta keliya dalkan ka shaqeysa inuu EVC yahay in la yiraahdo qof walba oo EVC dirsada ama laysu diraa lacag canshuur baa laga qaadaya annagoo og markii hore in dadka canshuur aysan qaadi karin aysaanayn marka waxaan baaq dheer ku soo jeedinaynaa in wasaaradda maaliyadda golahan looga yeero golahan baa go'aan ka gaara canshuur walbo dalkan la saarayo iyo qaabka ay tahay danaha shacabkana golahana looga hadlaa waxaan golahan soo marina sax ma aha canshuurna ma aha mana dhici karta in dadka layska saaro asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu waafi waa application casri ah waa si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida sahal EFC Plus jeb xawaaladda taaj bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida kala soo deg Play Store ama App Store waafi isku xiraha qurbi joogta iyo qaran joogta internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah